madaxweynaha wada tashiga ee maamulka gobolka Gado oo markii ugu horreysay ka qabsoomay magaalada xarunta ganacsiga ee degmada Balad Xabe ee gobolka Gado. Intii u dhaxaysay 26-ka Agoosto 2020 ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyaha wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, gudoomiyaha gobolka Gado Cusmaan Nuur Xaaji Macalimuhu, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudane Cali Xuseen Diini, gudoomiye ku xigeenka labaad ee maaliyadda Nistaah Cabdi Saalax, madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Ibraahim Maxamed Gumow. Shirweynahani waxaa kale oo ka soo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Gado oo ay ku weheliyaan gudoomiyaasha deegaanada Yurkud iyo Boolgaras iyo Geedweyne. Shirkani waxaa qayb weyn ka ahaa saraakiisha amniga sida taliyaha guutada 10-aad qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gado Jarnaal Maxamed Cabdo Sanka, taliyaha xasilinta gobolka Gado Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Bakaal Gooke, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudane Cabdiqaadir Cumar Biix. Muddadii shirkani uu socday waxaa talooyin ku soo kordhiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha haweenka iyo dhalinyarada gobolka ee ku sugan degmada Balad Xabe ee gobolka Gado. Shirkani oo qaatay muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray ajandaha oo ka kooban amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Dambeynta shirkani ayaa maanta soo idlaaday iyadoo dhammaan ay goobtaasi ka hadleen ka soo qaybgalayaasha shirka. Shirkan ayaa noqonaya mid muhiim u ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Gado iyo deegaanada hoos yimaado. Waad aragtaan barasaabka gobolka iyo madaxda gobolka noo joogto ee naga sii sarreyso, waa markii koowaad oo ay suurtageliyaan in gobolka Gado uu dacal ilaa dacal isu imaado isaga oo ka tashanayo ayihiisa. Iskama imaanin, maskax ayaa la tuujiyey, muruq iyo maalna wuu ku baxay. Waxay noo suurtagelisay Gado iyo dadkeedii oo la kala qoqobay oo lagu kala hayay daafaha gobolka Gado loona kala bixiyey magacyo tiro badan, in ay maanta hal magac oo magaca gobolka Gado ah ay ku midaysan yihiin, iskuguna imaadeen degmada Balad Xabe. Gudoomiye barasaabka gobolka Master Macallimow iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed oo shirkan iskugu yimid, dhammaan waa salaamayaa. Gobolka Gado aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay isu imaatinkanaga. Horeen naloo ka waayey, wixii horeen naloo ka waayey baan maanta cursannay, maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye isu imaatinkeenna horey ha loo wadaanu leenahay, dhammaan shirkeenna qodobadii ka soo baxay wada tashiga gobolka Gado, qodobadii ka soo baxay dhammaan waa taageersanna. Maanta waxaan ku faraxsan oo magacii aha gobolka Gado inuu israacay. Sawaaxiliga wuxuu yidhaha juuh juuh, yacnaha gobolka Gado waa israacay. Axmed Madobe uma daba deqayno, madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu aankee nabadda qaato inay gobolka Gado soo marto garbahaare uma Axmed Madobe imaado. Waa ku qasbaynaa maaha, weliba barya maaha, waa ku qasbaynaa. Warbutiyeedka ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta ee wadatashiga gobolka Gado waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ka soo shaqaysay. Maamul fiican iyo israac iyo midnimo saaka way muuqataa. Madaxdeenni saaka Ilaahay na hor keenay 4 maalmood waxay u shiraayeen oo ay noo soo jeediyeen, waa ku faraxnay. Qodobada aad soo jeediseenna waa qaadanayna insha Allahu Kariim. Rabaa barka reer Balad Xabe, reer Gado maanta wax naga maqan ma jiraan, waa wada fadhinaa. Annaga waxaan ku heshiinay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Ma rabna xilkan inaan ku sii dhagnaan haddii la raali ka noqdo. Xilkan waxaan rabnaa guddi council aan is rabnaa. Guddi council oo loo dhan yahay oo degmooyinka guurtiga ay ayaga dhisaan rabnaa inaan dhisno. Markaan odayaasha shirana guddigaas aan rabaa in laga dhex qabto. Guddigaas Balad Xabe degmadooda ayaga dooranaya. Doorashayna ku soo baxaysaa. Maamulkeeda doorashay noqonaysaa. Dhammaan degmooyinka gobolka Gado dhan doorashay.
marka dhamaan degmooyinka oo dhan council kaas aan rabnaa inaan dhisna. Council kaas na saad ogtiin ba hadda ka hor Jubaland uu ka soo baxay fankeeda haydii uu anka waa bixiyeen xilliga gobolka gada afar degmaa la geynaya la yiriina way joojeen Axmed iyo Darwish ragii xaggaha way joojeen iyo ragii maxaa ku leedahay amniga oo ahaaba dhamaantoodba waxa loo joojiyay waxa loo geeyay qofka shacabka hadii shacabka la doortaan in mas'uuliyiin kor aysan bedeli karin oo barasaaba bedelay iyo gudoomiyaha degmada gobolka bedelay iyo Darwisha bedelay iyo Maxmuuda bedelay inaan la dhayn ogtiin marka barnaamijka asaga oo istaagaa rabnaa hadii aan ka shaqeyno inaan diyaarna rabnaa hadii la raali ka noqdo consola oo dhamaan degmooyinka ah heer gobol iyo heer degmaba waa la dooranay hadii la raali ka noqdo Cabdishir Weynaha wada tashiga ee maamulka gobolka Gado oo markii ugu horeysay ka qabsomay magaalada xarunta ganacsiga ee degmada Baladxabe ee gobolka Gado intuu dhaxeeyay 26ka 7ka Agoost 2020 ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasaha wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Hussein gudoomiyaha gobolka Gado Cusmaan Nuur Haaji Macallimuhu gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Mudane Cali Hussein Diini gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee maaliyadda Nistaah Cabdi Saalax madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Ibrahim Maxamed Gumow shirweynahan waxa kale oo ka soo qayb galay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Gado oo ay ku weheliyaan gudoomiyasha deegaanada Yurkud iyo Boolgaras iyo Geedweyne shirkani waxa qayb weyn ka ah saraakiisha amniga sida taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gado jarnaal Maxamed Cabdo Sanka taliyaha xasilinta gobolka Gado Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Bakaal Gooke taliyaha qaybta booliska gobolka Mudane Cabdiqaadir Cumar Biix muddadii shirkani uu socday waxaa talooyin ku soo kordhiyay qaar ka mid ah siyaasiinta odayaasha haweenka iyo dhalinyarada gobolka ee ku sugan degmada Baladxabe ee gobolka Gado shirkani oo qaatay muddo 4 maalmood ah ayaa waxa diirada lagu saaray ajendaha oo ka kooban amniga dhaqaalaha iyo siyaasada arrimaha bulshada iyo maamul wanaaga dambeynta shirkani ayaa maanta soo idlaaday ayadoo dhamaan ay goobtaas ay ka hadleen ka soo qaybgalayaasha shirka shirkan ayaa noqonaya mid muhiim u ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Gado iyo deegaanada hoos yimaado waad aragtaan bara saabka gobolka iyo madaxda gobolka noo joogto ee naga sii sareeyso waa markii koowaad oo ay suurtageliyeen in gobolka Gado uu dacal ilaa dacal isu yimaado asaga oo ka tashanayo ayisa iskama imaanin maskax ayaa la tuujiyay muruq iyo maalna wuu ku baxay waxay noo suurtagelisay Gado iyo dadkeedii oo la kala qoqobay oo lagu kala hayay daafaha gobolka Gado loona kala bixiyay magacyo tiro badan in ay maanta hal magac oo magaca gobolka Gado ay ku midaysan yihiin iskuguna imaadeen degmada Baladxabe gudoomiye bara saabka gobolka Master Macallimow iyo ku xigeenadiisa gudoomiyeyaasha degmooyinka odayaasha haweenka dhalinyarada saxaafadda dhammaan ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed oo shirkan isugu yimid dhammaan waa salaamayaa gobolka Gado aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waa ku faraxsanahay isu imaatinkanaga horeen naloo ka waayay wixii horeen naloo ka waayay baan maanta cursanay maasha Allah baan leenahay waxa weeye isu imaatinkeena horey ha loo wadaannu leenahay dhammaan shirkeena qodobadii ka soo baxay wada tashiga gobolka Gado qodobadii ka soo baxay dhammaan waa taageersana maanta waxaan ku faraxsan oo magacyo ah gobolka Gado inuu saraacay sawaxiliga wuxuu raa juuh juuh yaanaha gobolka Gado waa saraacay Axmed Madobe oo daba dhaqayno madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo haduu aan keen nabad qaato inay gobolka Gado soo marto garbahaare uu Axmed Madobe imaado waa ku qasbaynaa ma waliba bariyo ma waa ku qasbaynaa warbutiyeedka ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta ee wada tashiga gobolka Gado waa soo dhaweynaynaa waa hambalyeynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ka soo shaqeysay maamul fiican iyo israac iyo midnimo saaka way muuqataa madaxdeenni saaka Ilaahay nahor keenay afarta maalmood waxay u shiraayeen oo ay noo soo jeediyeen waa ku faraxnay qodobada aad soo jeediseenna waa qaadanayna insha Allahu kariim
rabaa marka ay balaha wa reergada maanta wax naga maqan jiraan waa wada fadhina anaga waxaan ku heshiinay amniga siyaasadda dhaqaale ma rabna xilkan inaan ku sii dhagnaan hadii la raali ka noqdo xilkan waxaan rabnaa guddi council aan israbnaa guddi council oo loo dhan yahay oo degmooyinka guurtiga ay ayaga dhisan rabnaa inaan dhisno marka noodayaasha shirana guddigaas aan rabaa in laga dhaqaqto guddigaas balad xawa degmadooda ayaga dooranay doorasho ayuu ku soo baxaysa maamulkeeda doorasho noqonaysa dhammaan degmooyinka gobol gado dhan doorasho marka dhammaan degmooyinka oo dhan consulkaas aan rabnaa inaan dhisna consulkaasna saad ogtiin ba hadda ka horo jubbaland uu ka soo baxay fankeeda haydihii uu anka waa bixiyeen xilliga gobolka gedaha afar degmaa la geynaya la yirina waa joojeen axmed iyo darwiish raggii xaggaha waa joojeen iyo raggii maxaa ku leedahay amniga u ahaaba dhammaantoodba waxaa loo joojiyey waxaa loo geeyay qofka shacabka haddii shacabka la doortaan in mas-uuliyiin kore aysan bedeli karin oo barasaaba bedela iyo gudoomiye degmaa gobolaha bedela iyo darwiisha bedela iyo maxmuuda bedela inaan la dhihin aad ogtiin marka barnaamijka isaga uu istaagaan rabnaa hadda inaan ka shaqayna inaan diyaarinaan rabnaa haddii la raali ka noqdo consolo oo dhammaan degmooyinka ah heer gobol iyo heer degmaba waa la dooranaya haddii la raali ka noqdo.